hadda aynu nimankan la dhiilgarayno two things laga la dhiilgarayo waa kow danaystaha wiilkaani hadda ka cabanayo it's not 20 years 60 years bay waxaan dadka ku hayeen oo boorsooyin xamar ugu xirxirnaayeen waa in hadda lagula xisaabtamaa we not trust you anymore because of waa ka tanaasulaysaan principle-kii dadkiina horta waa intaa lagula xisaabtamaa mideeda kalena waa inaad narrative-kan Puntland fairy lagu khasbaa oo lagu buushgareeyaa nimankaani inay xamar ka tanaasulaan oo Puntland danteeda ku mashquulaan hadda waxaan ogahay 100% waxaa hadda socda narrative-kan dad badan baa fahansan shalay markii aynu inoo yimi ina farole wasiirkii hore oo I think qorsheynta inuu ahaa baan jeclay Puntland reality buu sheegay wuxuu yiri 6 sanayn waxaan ku daalay mideeda kale dadkii kale kala ay diibaana comfortii intii kale waxay ku aamusan tahay could be waa waxay rabto innagiiba waxa laynoo arkay inaynu maalin walba dadka wuxuu yeerinayna ama wuxuu keenayna aysan rabin markaasoo inaan inagu dib isugu noqono ma qaladka dhan waa innaga Puntland fairy waa in la gadaa narrative-ka ah Puntland Republic of Somalia Republic of Puntland waa inaynu iibinaa nimankan Soomaaha intayna inagu xamar la xisaabtamay waa inaynu iyaga la xisaabtanaa nimanka si la gara oo fadhiya iyo odayaasha a sheegaysa habar yar waa baasti inaa hadda wuxuu yeerisaa reer waxaa ku quusataan dhallinyaroy SSC dhallinyaraa xoraysay odayaashoodii iyo ismadoodii waa taad ogeydeen maalintii dhawad way saxiixi waayeen Puntland baarlamaanka raggii u geli lahaa car bay ku dhaheen car waa ninka saxiixa aakhiray ugu tuureen waxay kaloo sameeyeen nimankii lacagta loo kala qaybin jiray oo odayaasha nabadeenada ah oo Soomaaliland yuusgareynaysa dhangad bay kala daaleen dhallinyaradu dhangad bay inta ula soo baxeen bay dhangad kala daaleen waxay dhaheen car waa ninkii isdhaqaajiya habar yar baasti isbaasti waa inaynu hore u socono nimankan waa in lagu khasbaa oo dhallinyarada lagu kiciya oo jabaahirtii oo kale loola soo baxo oo la yiraahda holder a second we don't worry annaga inaa xamar nooga sheekaysan xamar idiin maanu doonan gaalada idiin timaada ku qanciya ee principle-ka Puntland maanta ma u baahnin xamar inaan aadno waxaan u baahanahay inaan annaga isisaxro dadka aan wax ku darsanaynaa waa inaynu isku ideology aaminsanahay oo ay ka go'an tahay Soomaali in laysu keeno which is they don't want it waxay ku dhaheen madaxtooyadii annaga iska leh nin kastoo cid kala ah oo gala kabahi ka goynayaan haddana waxay rabaan hijack inay dadka Muqdisho ugu haystaan maalin dhawad kelmad aan la yaabay oo tiisan belosha ka darnayd ayaa waxaa yimid ninka dhan oo ay u yaqaaneen liidarka dhan oo siyaasadda ku matala oo ugu codka dheer in Cabdiraxmaan Shakuura wuxuu yiri aniga si aanan uga yeelan qof kale haduu yiraahdo caasimadan ka rarayaa Muqdisho baanan uga yeelan Xasan wuxuu keenayo which is wuxuu u qabaa dadka Soomaaliyeed inaysan caasimad ka dhigan meesha la yiraahdo Muqdisho ee ay isagu ka dhigtay marka bal horta dadka aqyuuga caqligooda waxaad fiirisaan wax la wada leeyahay Muqdisho maba yaalin dadka kalena waa daday wuxu meeriyaan oo gacanta wuxu saaraan Billa aleeg barabalaynku meeshu ina ka koosgareynayo oo ka imaanayo dhallinyaroy waa nimanka odayaasha oo aniga ileeg iyo kuwa iga waaweyn xamar fadhiya which is content jirka iyo wixii ka weyn iyo nimanka kale odayaasha kuwii waayeelka ah hadda waxba lama weydiiyo laakiin nimanka boorsooyinka sita oo xamar raysal wasaarayaasha iyo wasiir aan baawar lahayd bal raysal wasaarahoodii weli ma aragtay shir international isagoo ka qayb galaya weli ma aragtayna isagoo shaqo u xiray in allaale intii wasiir naf lahayd inta laga qaatay madaxweynaha wasiirkii qorsheynta qoyskiisa ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisu ku fadhido buu ra-iisul wasaare u yahay labadii wasiir waddanka ku lahaa labadiiba isagoo ra-iisul wasaaraha loo isticmaalayo yar carwar yaa magacow laascaano isagoo ra-iisul wasaaraha oo uu kursiga ku matalayo baa lagu duldilayo oo uu jug koor waayo oo weliba raggii u soo gurmaday wuxuu leeyahay maxaa qabiil ugu soo heeliseen kii kalena waxaa la yeego heer shaqadaada qabso hubiya lacag baana lagu daldalayaa billa aleeg xamar innaga waxa inoo jabinaya waxa hadda su'aal ku weydiiyo siyaasadda Puntland waxa haga aad og tahay ay ku dhisan tahay waa isimada waa beeldajiyaasha
اسلام بشير اسلام محمد كره هذا اي شيء ذا مان يو نو بابور بوران سي ارينتا بنتلان فيرست بولسيغا ددك معنا اسمده لغما غوري كار ولا غوري كار دليرده اس سي سيده سميسا لا سمين كار راديو كلمس دليرده ابابليسار بنتلان فيرست ايدك انغا وحن وباهناي دليرو نين ولبا دنجت كلا اسلامك وا اسلامك اريغا كار عيسى محمد با اسلام هيا هذا يدليرة جروة شو غير جروة نجيب قاطع والله نصدق أران كرين because of لو ما بعنا إنن مشاعر قاطع مشاعر قاطع حق بيقول يدولة ذاك قاطع لكن واحد إنه قربنا وإنه إنه كوه جابيان which is but the first we don't want أنا كحمر إنه لو كان عن هذه we don't want إنه أنا من لا أركو ذات كلو ولا على هي إنه أنا أنا وحقوقنا كنينا إنا أنا من لواقع تان ويدون الرئيس الوزراء يجين حمر اللي بيبهدله ويدون المدحوينها يجين بهال محل جوس سمينا فرماشوا أو جبرك قبل بقولي دي حردين وحين نك اللي جوس سمينا يجي أنت وقت جي اللي جردي عبد نك اللي يدني مسؤول كأ وحين كل عاي أو إلاكي دورنا يجي وحد دورنا يجي إلاكي قدام إلاك تلفيش كل جحد ورما وحصل إنه دم الرقاب ورمي يلي إنه حمر إنا كنا قلنا إلى حمر إنه وحوض علينا هاي قرطان وعنقى كله ما أودي كرا إسلام بشير إسلام عيسى بقر برهان إنت كلو بلداتي يا ياشا إنت كلو أقاسي ده هدي اللي يراد ترى ده يا ويلكم عريانا قدبها الله لن قدو ده إنتي قاتر يقون قرق هذا كيف ما أران كرا إنا الدنين والله بطينا يا دلي ورأساسي كو قوت قاس والاساسي وحي ان اللي يرد الربن والله بان هو سيري سمين كركور دي كرين وحي كبقيان جماهير تد اللي يرد او دنگد او قاطي انغ رصاصان كناي ودك غانتيس امانكيس رجا لو تاغيه وا دلي يرد ايغا و خرين يو حبده او تاغن ايغا لا هوس هرسنيا ايغا ودك اند او اه سو غران ميسد كو سو عيدمد او غورين بال ادكسنيا دنگد با لغلا داليا نيمان خمر وان قال تاغيه ورحمر ما حيره قهريا ورنمان كان وحان قبا بري حدو احسن انتو كتناسلو يريادو بوتلان اي لبدي وسيرنا وابخينيا دنيو اديغنا وحسن كوسينيا ككعبو كدغيا ددكينا برينسيبل كا ايمانتا امسين رير بوتلان لكن محال الربا انو بقو ورد اللي يرى ابابولا او تويترادا يا فيسبوك يدا ايو اولالا ياب لنا حلا قادو حقنا دلي يرى كلا حريرا دنجد او قوشا دنجد يا بارل يا كو أرديين يا مرحتو يلا رجع كو حرير يصير كو راح يصير مايو وكل أغلب سوى ولا شيء ركمة توبة ورعي يا حجيب وككير يا ما أضيع جرجرنا يا علي سك علينا يا نمان اللي يرابع كو ركسر يدي جود كو حرس مايا وكو راح يصير مايا سو جرن ميسد نمان كاسلو ميرينا يا وحلا ليه حمر وحبينا كمتشران بهدل بائرة كتشرة ولا شيء يعني أنت كل أنت الله إنه شنا فردوسك ورابيو مالينا لا غران يا وخا اينو ربنا مقدس لا ما ربو ما حال الربا بوتلان فيرست او اينن عندنا وخو غيسرين او اينن عندنا وخيهلين اينو انغو تيريتوريالكا اينو دغنهو الهي انو كو ابوراي اينو نظامينو كلا دنبين يا نظامكا اينو هدا ودانو سي خوجينو رغا حمر سوده سوماها اس اس سي ها لغو ديدا جماهيرتي او سميستا بوتلان فيرست هلا دهو Republic of Puntland هلا لبحه ما ضحى هلا جرعة إن الدنيا نمك حمر وان قلت أجي يا أو ما أنت الله صوم مصلحيه إن نبي الله قش هلا يسكون ضيا هبر يرو أنت عساني دم كل شيء وانا إدين ما هتعلينا يا لأن يردي إن بسيرة أنت كل شيء وإدين ما هتعلينا يا شاك الله سواء كنا جينا لاس قبل في دايس إلهنا قبله دعائك كبديه ودعاء بديه ان عبادات بديه والدين انه دعيه انت ساكرفايس كنص اسو بس الصومالي الا ونحرس مليون سبيب الى اس واي ال الى وحن كرهدا لون تايم او انت سو جينيريشنز ايان ما كنو ان لو سومري او حاجه انه شرغنيا بيرسونال ستوري الا ونحرس ابتي لدنا صالح تير ميشن دغنا جيرنا لو جوج جيري انت سن نيمان كور فيرجينيا تيغي واي marka waqti waxaan isku dayay jiray dadka waawinka waa laga faa'iideystaa waa loo tagaa waa la sheekaysta dad waa la diin qabtiin abtiyaal adeerayaal family gina and spend time with them because waxa badan ka faa'iideysanaysa marka waxaan suubin jiray everything ina u tago aan isla lugeyno aan just sit down with him take a long walk marka waxa badan ka bartay in wuxuu ahaa general treasurer of SYL his big SYL orange general treasurer waxaa isku dayay in SYL 13 qof la soo qoray magaciisa lagu daray oo rabay wadiida ayaa lagu daray
waxa lagu dari way kaas waxa la dadkan waa political danna waa dadka back monko oo gahaada dahagadaash marka asaga iyo saddex laba qof oo kale oo operation ka aha magacyashooda lagu mandarin waxa lagu dari way waxa la hadii dadkan hadhow aan gaalada talaani in dadkan la ayaan yaa hawsh si waday marka basically and laakiin se xisbi way slow gaayeen xamarna mar walba lagu casumi jiray xafladihii aswa asha lagu casumi jiray ka dadka taariikhda haya way ogaayeen in dadka aan magacooda meesha lagu qorin laakiin as aska oo ahaa maadaama general treasure waxa looga dhigana waxa fangareen jiray oo general treasure ka waxa looga dhigay fariisa la subin jiray marka hantida dadka iska leh oo muqdisho lacagta haysta ama dadka ganacsatada waaweynka ah waxay u badnaayeen tashan oo ribuntulaan marka qof kaliya oo asna ganacsu aad wuxuu uga dhawaa online ra kala to oo isku xafad yihiin marka waxa dadkii fakareen waxa la lacagtaan yaa lagu aamini karaa yaa keenin karaa yaa ganacsatada wax ka soo qaadi karaa yaa ganacsatada lacag ku aamini karaa that's why he was general treasure ee marka imi markii 1960 xornimada la qaaday wuxuu ka mid ahaa delegate-kii soo baxay oo yimid Washington and New York soo baxay Washington oo yimid ka badda New York ee aadeen he was part of the delegates marka saas oo ahay taariikhda asaad waxa dhacday shineebaladana dadku xasuustaan ku taalay yaqshi oo qadisa iyo meel kale oo tii ka mid ah afar arbal orange oo ku yaala in kamaril orange afar arab isla lahayn online oo keenay jiray taageerada iyo waxaas so basically waa nirka ismaayil ku dhashay waxa dhaabtigay beer weyn oo ku lahaa magaalada Garowe erid oo kiibsaday today April 1st waxa beertaas awada haysta oo xuquuq ku haysta Ali Goodlaw وعلى جود لاو على جود لاو يهستا بيرتسو هاي انا من مغربي مغشين بعدكم بس نقول لهم يا يعني كاس labada guriba waxa haysta aadan madoobi waxa iyo waxa ku dhigay dadka kala toona inuu kala ku dhigay but is this me or is he has having is having a bad connection he's got very bad connection radio go fix your connection then let Balki let Sultan speak Oh, go ahead. The connection is here. Tunnel by the Himara. Go ahead. I'm going to finish my thoughts later. No, it's okay. He said, I would have. He went out. Shukri. She is an embassy employee at for the Federal Republic of Somalia. So, do. I would have said, I'm sitting, Nante. I want to extend the month here. Ramadan baray tooray the last 10 days sadaba awi maxaa waay doonta igada banke ah doonta waa de it's yeah. Very clear my sister Koroka nu qoran Puntland first the Republic of Puntland we're trying to get our own nations just like anyone and or the Ramadan ka fikiran ayahooda like any We're not different than anyone like Kosovo or anyone in the world. Think about their own destination. And this was a space about next generation. Enough experiment of Somalis these years. So we're ready to move on for our own destination. That's the topic. No, I think MS soo qorin congratulations maysadin maysan taaban waa waxyaalaha badan ay ka tagen diet space kumka ku furay gadaal ka timi waxaan ka hadlay waraaqda ee social media shalay to qoloyinka xalane joint statementiga which kind of disappointing Ethiopia ku jirtay Ethiopia wali xir la leen was kind of surprise and waxa ku qornay qodobada maysan taaban waxaan oga tagen waxa weeye
diplomatic language. What that means is they don't want to say what they just didn't act like nothing happened. Laba qodobay ka hadleen oo kala to oo aha genderka iyo qodob kala to oo laba qodobay ku darsadeen ayagu, laakiin sa qodobkii kala to oo xasan wuxuu ku darsadeen waxa laga soo qaaday waxba kama jiraan basically. So and they know realistically speaking in ay tahay wax wishful thinking basically. Wuxuu ogyahay Xasan Sheikh in Soomaaliya ay ka dhaceen one on one vote, so Muhammad Shaqad ku darsaday is it is catch 22. That means I'm going to say there by default mr extension means madam mesh oo sharci ku qoray in oo doorasho wan maanuu fud kaliya xil ku wareejinayo, taasna ay sadacayn. Taas maxay keenaysa xilka ma wareejinayo ila qof madaxweyne la soo doorto? That means I'm staying here by default 10 years, 20 years, 30 years. How long is going to take Somali to have one man one vote? We don't know. So basically waa extension ahayd oo dictatorship ah oo luuqad si qaldan si oo waxa la dumlamaatay si waxay sophisticated u soo geliyeen dadkana loo marsiyay in reality-na waa ogtahay wax ka dhacay in aan jirin Soomaaliya one man one vote. Farmaajaaba si toos u sheego markino isku dayay at least oo markino in program suubiyo oo magacaabay naagta loo oran jiray ee Xaliima Yaray oo registration bilaabay oo at least daqdaqaaq baa socday. Laakiin Sandi Xasan haba yaraato so far laba sano u dhiman talaabadeedina ma hayo guddiga baarlamaanka, guddi ma hayo, guddi ma jiro, doorasho ma jiro, Xaliima Yaray waa hadal ceyriyay. So I don't think it's not, it's basically saying that oh one man one vote ma dhicin sidaas darteed I'm going to stay as a Villa Somali. Sheekada saas u wada dadkana daana stupid. That's why international community oga amusti yesterday. No, aw hal shaksan dhalinyaro oo xafiiska wasaaraha ka shaqeeya iyadoo dad kale qabaan waxay leeyihiin baxashaan waa dhacaysa degmooyinka nabadda oo dhan baan dhigaynaa hadda xardheer ee meelahaas dhan la xoreeyo kuwa kale kusaan taa saas kaga tagtay iyo kii jirtaana kuma diidin iyo kas ka cararay axsaab baa soo baxaysa waana lagu shubanaya waana madaxweynana soo baxaya. So taa maxay kula tahay indhihiino shana bay leeyihiin ma sameynayna? Iyo baqsaada diganayaan barxale iyo xardheere iyo maxan kuraada mahadda iyo caliyaalo xaafadooda ay isdoortaan maxay kaga duwan tahay sida arrintaas wuxuu ka keenay oo maleynaya ninka loo jiray Xamse Cabdi Bare u keenay waa tiim maxan kuraada Xamse Cabdi Bare wuxuu ahaan jiray taliyaha Axmed Madoobe oo saddex qof ii keenaan kala dhex baxaya. Taas waxaan u maleynayaa in adduunyada meel ka jirto aysan jirin waana suubin karaa aan ahay pure is gonna do it like the end of the day waxa waaye waxba yaraato wax male credibility ma yeelanaysa may waay Soomaali madaxweyne ma niyaab ma noqon karo kama aha laakiin miyaa credibility u diiday legitimacy sheek adi taas waxa u diiday in waxa Soomaali meesha laga yimid aas ogyahay hadaba right now as we speak here that's already Puntland waxa dhahay weena part of the Somali system waxa laga yaabaa taas markii maamulka goboleed kala tana ayagana sidoo kale markii ay waxaan dhahaa arkaan ayagu laftooda ay dhahaan ee weena part of this because everybody see in waxaan wax khaldan tahay hadda Puntland baa banaanka ka taagan laakiin I'm expecting arintaas day saas tahay ba in ay markii ay magalmadu laftigeeda lagu kala baxay in South West ay dhahayso hell no we're not going to play this and if I Sharif iyo teamkiisa iyo kuwa ayagana bishii ku jiraan in ahaayaan waxaan shaqo ku maray marka waa wishful thinking way they can say that but it's not going to work trust me. Yeah, ana fikirkayga waa arkaa ma shaqayn karto like really sas bay ku aaminayaan really sas ku aaminayaan. So Hure waxaan rabaa ku weydiiyo specifically to you taas ku shaqays membership ha wala la waxaan rabaa ku weydiiyo because you work for the embassy waxaan rabaa ku weydiiyo adiga ma aaminsan tahay markaan garow fariyo inay run ka tahay waxay rabaan ismiyaan? ما لي مقلايا واخ مقلايا راح ويدي كوان غرو جو رمى كتايد اني واحد ددان واغو اناي وا كبخيناي او وها امودا سيده واي هورل اني كريايان تاكتيك اني هو تاكتيك واي تاس اني وان كدال لفتركي تيك بان كدريميا سعداني هدا وحان دعايا دنب اسا مسؤول كا انو مقدشه كسو جابو ان اندها لو غدرتا ديرت ميد اوت الاينس انو يحي هدرت حتى و خسو اسكو داي واي تان لفتركي دو سمي ماي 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 ارتا ددك وحد اهان سعيدني علي سعيدني 15 20 ييرز اللي بحان بنفس بنيس اسارنا واي مقصو شعبك يدك مهاجر دي وها ما عرفكو
اي دني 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 سو دجان هذه نوكليير اوبشن كلها قاتم يا ديارو تاي اوكي هذيك ديار حتى جوج جوج مثلا جو مرت ولا النوكليير اوبشن معقول ما ها صبصا صومالي اني ودي تشتم مده صومالي مهم يعني اوكي ايش هو اكثر ايش هذا صح مش قايم صحابه اني صومالي سجرته مهم واخا كدعي واجد دي حاجري اسبوع على صدع في كوي كمبيوتر انا واجد واحد مسوي بي اي سي لوغتاي مركه وحاس ادينا وحتا دي اونلي فانكشنينج فيرو ممبر ستيت لكن ايمانو حتى ان بارلمانكا سا اوتاي خوسه قرو لوغ شوخش يا كدن بي سنه كان حتى ان هندي لهين حتى يعني دوله بولان ما مش دوله بولان وحيرتين بس حلقه في حلقه ياك يا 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 انت بعرف هذا كان او دغال يبوك كرونك عيان وحتى كو تاغير الشعب شعبك شعب ما شو بحي جديده قروي شعب شعب قروي جديده او كو هو فوتو او كسو بحي جديد كو بعد لا سعانه او حي كسو لفتين مغالده يا تبنت شعبك حتى كو معارضك او بدل او بحال جري ربري او و بوصو بك شيء او قالك اي وجه شيء مركه waxa ku diinaya adiga waxa dhacday waxa ka dhacay garowe waxa ka dhacay garowe waxa keenay kooy maxaa la jeeday hubka keenay garowe maho oo dhahay ma madayis marka dadan same thing waxa ka dhacay laakiin waxa hadda xasna ku haysano oo adar saciidna sameeyay dastuurka mudasta ku ciyaaray oo dhawaalay gacan taagay boon ma wan fadalka ka dhigay wixii oo dhan rabay inuu soo ku shubto xisbi ka oo cid kasta kasoo baxday hadda exact waxa xasna lagu haysto saciid waa sameeyay Soomaaliko ka fashil matay Magulesan ka they got like 65 maybe 55% and they at least have 30% mel magale wa weena loo guuleystay marka statement tigas walaal dib ugu noqo wax ka ku shubta ma jirta was very transparent waxay ahayd that filtered number iska hada ku soo diri kara it was most transparent election marka narrative ka qaldan waxba lagu shubtay qor waxa noo qoray noo hargaaro wana abin xasku inaan ku dhajiyo laakiin si aan soo noo walu jira ilaahana walu xasan waxa ma yahay halkan ma yahay laakiin adiga dastuurka buud la shalay in la bedelo waa qalayd miya dastuur lama bedelan taas waxa ku sheegay taas waa taas narrative ka saaxad damadi wax la bedelay majid xagal la bedelay ii shaqada kale bedelay madhuna kashash kuma darsan mardihi waxa way wan ma un fudba dalka garsiinaya taas already system ka ku jirtay soo in Puntland dadku doortaan taas ma aha wax cusub ah waa in class aas Puntland ayaa waxa la in dadka inay la aado wan ma un fudba ku qoreen marka that means it was important sharci hore u jiray oo qodobka koowaad ah Puntland oo madaxweynaha walba uu kala leexanay marka waxa ma aha dhigaysa wax we can't ask sister too much questions about it she works for the government so I just want her to have to be a little bit more in that regards. Article in Puntland, Puntland, Murubu wa la laada, every member, Murubu Puntland, Murke la laada 95, wa inqadab ki o dusturiga ha la laado, Murubu. Yalla, xil, xil, xuyi maado, barlamaan ka idahan temporarily, manda so binkar. So basically, wala shay, if you look at, read the constitution, Puntland, saxta ku qoran, in one vote, dadka la doort. Like, Murubu wa la laaya, hay la maso binkar, wa ina asbaadna o diyaashi. amendment lagu soo binay marka arwaan agsa idea la leedahay in wax cusub ah laakiin wax cusub lama keenay maybe I could be wrong and anyone else can correct me if I'm wrong all right why hay laakiin adeen iftidi wuu shaqeyn wada madaxweynaha Soomaa saaxiibum sorry this is what I don't understand anay waxa garan waa maybe I'm confused magarta waxa ay sheegtaa system gaar waxa kala adu waxa tan ay ka heshay local budget budget politics anu waxa kala la yaa the shared politics mar marka shared politics oo wey are good Muqdisho waa dhageysanaysay if you have because that policy kuwi ka imaad Hargeysa waxay ku hayeen kuwa Muqdisho Soomaaliland xaq waxay leeyihiin their special rights adigana waxa la wadahay you need to come to the table and beg us marka you can see that's one kusoo horjeeda oo maatrid maraya but here's thing though here's thing there's no wakas or jira iyo I'm taking this iyo majurtu waxa ay saada take it all or go walk away why bashan majurtu magasay Soomaali ma ka tagi kari but sultana maybe waxa ku diinay abaar ugu soo yaasay xataa he's waiting a while laakiin iman ani waxa xoo nuclear option ka wax umraasiga ma arko sabta ah inuu ma shaqeynayo sadan naftada Soomaan
ايش غني ابا انت وين كنت تصور marka hada warqada soo qorna waxa ku qoran abay inay helayso dowlad federaal wax la qaybsan karo waxa u dhaqmayna si dowlad madax banaan taasna xaq ay u leedahay nabiisa ina ku wadno weeso ugu munaasabsan may fiiri nation chapter 7 la aadaya horta dowladan federaalka reer Puntland ayaga kharash iyo hanti iyo maal ku bixiyeen marka dadkii dowladnimadii nimankan waa ogta 2000 Abdiqaasim in adeerkoodii u diideen inuu madaxtooyada galo 2006dii wuxuu galay Sultan waa hadli karta tuur miin maxaa u malaynaa marka aydi balmar u goosa dana ana soo qaday ha okay lugo maqla u duho Sultan assalamu alaykum and wa rahmatullahi wa barakatuh ah nimay waayid salaam walaalayaal waxa weeyaan aad iyo aad baad salaamaya walaalkii radio kulmis and brother Iman islaan islaan abdullah iyo gurre iyo dr usman iyo suhur iyo ahmed iyo ra tv iyo inta kale dhamaan dhageysanaya waad islaameen runtii waxaan ku faraxsanahay dadkii reer Puntland oo maanta baan baxay magaalada garowe waxa umlaaynaysa inay dowladda Puntland wixii aanaga dareemayna inay la dareemeen waxyaalahan sheegayna inay ma taqaana talooyinkan dhiibinay inaan naftirkeena tusino muujino caalamka inaan annaga naftirkeena banaan bax sameyn karno dadka tusi karno inay reer Puntland ka midaysan yihiin inay mowqifkooda hal yahay sheekada midaha la wareega la dhahay koox dani ah iyo dani dadka taageersan dani inta lacag siiyo ba xasash xamud kasoo horjeeda laakiin reer Puntland runtii ayaga haldoorka federalism ayaa ah maanta waxa weeye soo afjaramtay waxa rajaynayaa ina every time la sii badiyo barnaamijada in la sii badiyo tobiyada NATO inaan sameeyayna sameeyo anaga leenahay arrimahan ka hadalno we don't care about South Somalia shughul kulli waa amar ka socdo shughul kulli hadduu niga xardheer tagaayo shughul kulli laakiin arin yar baa rabnaa taabto oo runtii u baxay ka hadashay wa inaan annaga soo afjarno labadii qodob oo ku jirta warqada soo saaray dawladda Puntland oo madaxweyne Cabdi Abdullahi Dini iyo xeebaha ay soo qoreen oo ku jirto ilaa federaalka ee mataqaana lagu noqonayo dastuur la isku heshiinayo Puntland xirkay boonis wa in arintaas waa waxa meesha muuqanaysa in daaqad loo furay in xamar la haajoon karo daaqad ba furan marka daaqadaas waa in la xiro waxaan u xiri karaa kaliya anaga reer Puntland shacabka waxaysan rabin dawladda ku maqan karto Puntland ma aha galmudug Puntland ma aha Hirshabelle Puntland ma aha mataqaana maamuladan kale Puntland waa dad isku imi oo wada tashade inay dowlad dhisaan inay nidaam yeelaan inay horumar gaaraan dal iyo dibadba shacab iyo waxa weeyaan iyo dowladba marka shacabka banaanbaxda kaliya ma inay sameeyaan waa inaan anaga noqono dad very organized dhammaan teena social media ha noqoto real life ha noqoto walaahi run waxa weeye hadda shalay aan arintan ka hadlay waxaan ka hadlay nimanka SSC qaatumo garaadahooda guryahooda isbaaro u dhigay dhalinyarada hayeen kuwa qalasada oo jamaahiirta waxay ka diideen inay Puntland wax ku darsadaan waxa suustaan walaalayaal you remember asbaaray digan qorni qaateen waxaad anagu marabno halgankeena inay waxa weeyaan waxa raadinayna waa SSC qaatum state barabna reer Puntland salaaw qaadataas dhalinyarada waa 80% of population qolki sideed waa dhalinyaro dhalinyarada hal abaabulo hal isku keeno Puntland first political party hal sameeyo wax kale iska wada Puntland first political party the whole ideology is to prioritize Puntland wax kale lama rabo dhalinyarada walbo I believe waxa la heli kara members gaaraya 1 million oo hal million member waxa ku heli kara ilaahay baa ku dhaariye within mataqaana 1 month gudaha dhalinyarada ee Puntland ana la shakeysta Twitter TikTok ana isticmaala video soo galiya maalin walba oo Puntland ku xisaabsan weerar baa li soo qaada laakiin my videos waxaan helaa minimum 4000 5000 6000 like by soo dhaca intaas dhalinyaro baa waxay soo dareen messageyo
إذا نيوه تيليجرام نوفر شال تولي باكو باكو حنميه تيليجرام باسمانايا وحاوية قفك الدونة إنو صغلو مسج يصدر وحا إيصور دعاية ضباطة المسج ورنيوه ويقل أو نغيرا أو أكاومو هذا متكي كتشرو لبعطن كون فولوور يو بنتو كون فولوور يو وحيتا شار مبوي أو سغال بغلو كونو فولوور ليه مركا أوفر نايت وحا هالي كرنا إنتا صد نغيرا غير وحاويان أو بوتيانا باليو دمدبا نغيرا داس وحلويد باهي مركا إن لو سميو نغيرا وإن لو سميو بلاتفورم لقو هالو right we have to come together we have to have dialogue أناغا داليرا دي السياسين تي وحقارة ديكي كوة دالكة تشوغو كوة دمدة تشوغو موقف كان محونا قرايا how to move forward مستقبل كان محونا قرايا قميلغا كنو البنت الآن قاب كي وحاويان با دولتها دال ديس ايو لما أرمك ربط لها ربابك بلغونا غاغي بل لها ربابك محونا قرايا وين الله يلو we have to have a manifesto ما فهمتي وين الله فريستو بنت لها ربابك محونا قرايا قميلغا كنو الماشان قاربا تير وحيالة تلنتر qaab jira xogaa arima laga yaabo oo maamuluhu hore ay ma taqaan ku gafeen deegaanka jira xataa naftirkooda hadii aan gacan us uma taqaan we stretch our arm to them they will join us sidoo walaalena abuud waq joogo oo dhibaatooyinka socda meeshan ognahay aad ogtahay meesha saaxo ee dabdarada abuud waq lagu wado laguma sameyn karo saaxo sababta saaxo waxa way waxay ka wasmaanaysa jurisdiction ka putla leban baaso kale waa inaan ma taqaan we have to ma taqaan stretch our arm out to them bilaa walaalayaal dimashan maamul ba kasocda soo dhawaada and I believe 100% waxa weeye waan ugu soo raacay laakiin waxa loo baahay manifesto mowqifka siyaasada cusub in la keeno lama rabo wax la yeelo 100% sultana you know there needs to be some sort of magasa give because suhoor she you know as a imano wax mid kale toba jirta barihan bunsan security issue let me finish my point sorry walaale andabey marka when we open up dialogue that ka marka they can become more informed okay so the dialogue we can have Twitter spaces or so galan rebunt la handan ina dagestan si anaga madam anaga we are the ones that are informed si imano kale nin wax yaqaan nin wax garad leh aqoon yahan dhalinyaro hal door maskax furan unbiased radio columnist si la mid ah nin oo waxa weeyaan وخيارة وحيقان وأقوانيهان ومسؤولة مقرأتي all of us demand we know the truth we are not people who متقانا foolish people منه we are not متقانا العقل وسيء أو قاركود أنواع شيء بنت الأندر لغاية قرب بحان part timer يو hardliner كوه أو 50-50 وحمر وحكو الدونة يو كوه حكا بعد كتاي مركما دام أننا هاي full hardliner we can tell the raw truth but we need to tell the people on a mass scale kumnaan kun ina wax u sheegno markay noo soo galaan space-ka ay soo galaan kumnaan qof 2000 qof 3000 qof oo hardliner ah waxa markaas dhacaya dadka inay noqdaan well informed marka waxa imaanaya dadka hardliners ka markii wax dadkii part timers ka hadhow they will be forced to become hardliners this is called the collective consciousness it's human basic psychology magarati it's how you create a state we also have to focus on not only debates on social media okay whether it's TikTok live whether it's Twitter spaces to spread the word and to pass the right message but also in Somalia wayna la kareesto waxa weyn barwe lagu sameeyo la kareesto tento hall la kareesto dadka isku keeno ee Afghanistan ma fahamti sidii meshii PRC dimuwa oo waagi lagarwe lagu sameeyay jira doodaha aqle laakiin mid ku xisaabsan Puntland first shacabka inay maadaan siyaasinta la martiqaado dadka su'aal la weydiyo la dhawnimayo بحالنا كنا بحال the last 20 years what have we accomplished what have we lost what have we gained and have open dialogue and record them you know how the protest kala sameeyo manta is very good but we need more when we do garaway then next day we do galkacayo next day qardho or we can have like maybe this week garaway next week qardho other week galkacayo other week boosaso other week mataqana baran laas anood meel walbo abuud waxa hadda la gaarsiyo discussions with mataqan inclusiveness dadka inay wada hadlaan dastuurki maxaa loo bedelay maxaa lagu tuntay dadka inay ogaadaan meesha waxa ka socdo people need to be informed as well as the diaspora sudan tur waayaan tur sudan waxa xur baa samaysanay drop this xarawan min sinaan drop this person call m is a troll throw this troll
وكو انا someone that's playing صراحه دوما بعد it's gone throw that ball سوري بقى شيء she's about to leave okay sure go ahead one اوكي سلطان ادي اد ما حسنت والله وح في عن في عن في عن في عن بك هذا الشيء وارنت لكن انا وحرى ان ان ما عرفتي ان شيكو واركت الشباب كلا لا دغالميا قبل كمدوك دنعيدي ساسن سوخيغا ايان دودنا وسمبل شو خدها نيمان كان وانا حاولنا ودحاي سو مش لو حاوليه وا انغا ويه برك حق سكيورتي ايشو بك جن مكا دك سو بريا اندنا عاصودن and yakuna ay haystaan hubkii ciidankii military everything say Puntland waxa uga feejignaan karta anaga hadda ciidankeeni dagaal adag baan soo galnay qaar badan baa dhaawac ma sameyn karnaa I think ina taas ka hadalno more important ah security gas security ga ciidamada Puntland ma badaa ha yaa shabaab waxa dhaysa dagaalka hadda oo sa uga feejignaan karnaa nimanka alshabaab kala soo xawilay marka xaqooda ka soo buriyaan anaga hadda deegaanka aan ku jawaabo macnaheedu aniga hadda hadalkaan wadeen xaqaas ay u socotay I was headed to that point ma fahantay ma maqlaysaa ma maqashaan qasif aanu maqlay ku socod so basically that can be like a mark and some wide scale mataqana information they need to know also security problems because dialogue marka la sameeyo dadka dialogue bay ku ogaanayaan waxyaalaha ka maqan dhibaatooyinka jira security risk it can only happen through dialogue qofka aad u guriga joogo waxa uu arko meel social media la soo dhigay ama saxaafad wax ka akhriyo oo dhaysbun xariir goosatay ma og mataqana the deep mataqana in depth problems that we're dealing with like in through and constructive dialogue dadka inay wada imaadaan all over and dadka gudaha inaan ku sameeyno weeyaan magaalooyin kala duwan we gaane to grow we dadan in dadka inay imaadaan ay doodaan meel furan isku imaadaan siyaasi wax garadka ganacsada shacabka magaalooyinka kale qurbaha haddii noqoto Muscat haddii noqoto Salalah haddii noqoto Dubai haddii noqoto Minneapolis Seattle everywhere London where will be dadka isku imaadaan inay ogaadaan the issue waxa maana markaas ayto dadka in la fahamsiyo they have to pay a tax lacag laga arriyo right now ASAP wa in dadka walba qof walba Puntland lacag ma taqaan inay bixiyaan wayan si security gan xoojiyo sababta hadii security issue jirto we have to have a hello halma dabe if we have a security issue and right now iran imkan ka goosane waan shan wayan so dad walba ina la saaro tax Puntland ma bixiyo 5 million wayan hadii qof walba 12 doolar na bixiyo wayan ama ya bixaan 20 doolar qarba bixina 5 kun qarba bixina 10 kun qarba bixina 100 kun dadkaana inta waxa weer Puntland la ciyaar ma laa 100 million waa lacag waxa loo dhigay dhiso overnight bal heli kara lacag sufficient ah ina because when we become a republic right now wili waxa way wixii waxa lagu jira wala hadal when we become a republic and we design a manifesto and we look forward on how to form a government we need to close our borders and that's how this security threat with nimankaana to ojo galus ina soo afsanayso security threat kana waa inaa weel lagay meeshaas mishaarka aan loo qoro qoryo loo dhiibo waxa way meesh la staajiyo and that's about it and other equipments that we shall purchase marka the point is we have to start with dialogue we need to have dialogue that can isku imaadan weeyaan Puntland they need to speak they need to understand and come together in large numbers across the world that's how later on bash aalamka bay arki doonta wadadkan wada tashada weeyaan kumanaan kun qof garowey isku imid dialogue seminaryo asking each other the right questions thousands of people coming together in Galkayo thousands coming together at the capital you marku tagay mataqana garaxay kumanaan bas imid waxa rabid dadka inta isku imaadaan inta la ay ka hadlaan masiirka mustaqbalkooda beesha caalamku ay daawanaysa wala duubay waxaan dhan waxa wada is all recorded ma fahamtay thousands of them come to Twitter space you make a specific hashtag Puntland first 50,000 tweets trending worldwide subhanahu wa ta'ala arta in la dadka isku luqad minni ma fahad mil is fahmaayo waradi suk ma waxyaalaha macna waxyaalahan waxyaalaha laga hadlay we talking about masirka Puntland what should we do for our future qof asku luqad lahayn waxa asmaalay ani ma that's low IQ talking points nimanka Soomaaliland ayaga daacad kama ah inay ixtiraaf helaan lugbe kulayeen lugbe hal lugbe ixtiraaf ku raadinayaan hal lugna dowlad federaal ku jiraan mid kale lacag bay ka qaataan dowlad federaalka heshiisay kula jiraan hoosos behind the scenes waxa weeyaan they have good relationship with federal government mid kale they are very weak to be honest I don't mean to disrespect them but they don't have
proper representation around the world. In Puntland, White House got Chogna Sahib. We are everywhere. More than 20 politicians in America, politicians in Canada, politicians in Europe. Oman, Mel Wolbo, high level of the Barochoga. We have the right Matagana. The only thing the Manka Somalian Hayen, Wahal Wheel or Sheffield Kanako de Matagana Helkahele. One boy who became something in Sheffield, and I think he's also gay. But moving forward, that anago anahina quality le melorbe chogan. We don't need anything. We need to focus on ourselves. Puntland first. We have to establish a Puntland first political party. This party should create these initiatives, these dialogues, and it must continue for at least 6 months. Ma overnight. Okay, let me. I appreciate you, but no, very very much. Shahur, what do we say? Waxa ay dagaalka al-shabaab haddii ay ku jirto ee dadkaas oo shabaab ah waxa loo soo riixaya dhinaca Puntland dadafame suhuuray waxaan dhahday marka dagaalkaas intii ciidamkaas loo soo riixayo Puntland Puntland ay hadda halgimka kaas ka soo baxday qaatumo Puntland diyaar ma aha oo diyaar Puntland diyaar ma yihiin ahay ciidamadeeda inay difaacdo حدود بودلان يو ده الشباب مسكين كذا فاش مينه أو did I get it wrong yeah وها هذا كده هاي بقى simple شيء وحده هاي ما كان الشباب كأنا نسكحه بالنعمة so تفسيره كله دوم بيعلن كرتها أنا وها أفسرت هاي مدام هذا حرب غير اللي قصوا حويله يو تقريبا بقى كفكتي دكتور كفكتي تاني look at least واحد ما 2016 دكال هذا بقى قال نسوي جكمال ده كان ذا مويهين شاف كسك الدفاع لا هرتا خصوصا يمر سو جوا عشان تبغى سفران هرتا إذا ما ده بقى كي بلان أو ده نعم س جوجا لسانه وحواي وشعب كواي أو ده بلهي كتجي باري يو نقال يو مدوي يو سناعي أو هذا نعويان ولا لحد لا صارو بس إذا ماذا أنتوا بدنا بدلنا ولي وحي جوجان بدلنا كوي دفاع مدوينا وحي جوجان بركا الشباب كنديت نحن أي معدن بعد كون S P S F كأو ربوس السنة وحي جوجان وده بوس السنة كشقينا وحي جوجان قال جدود وحين إذا ماذا بدلنا عدفت إنا شقي سو السنة هذا سيد الشباب كلب بيو كو هذا دي حتى السوري حبرك أشبك دي السوري حو نعم بنا السوري حو ده بلا سويس ما قلت قعدت بيت سويس بلا أنا ولي جد بأشباب ما أقولين كو عم بروح كل ما عم ها وياك كه ما قلنا إيش إنه ليهم تمرتاش أنا كرت بروح وطالب بس أنت كلامك كو واجي 2016 كم هاد 2016 دومين ساعتين كسر بحنا قبلها ده كنت دقيقة بدلان وين اللي جبيه مركا بعشان مركا أنا قلنا سال شعب كره بدلان ما هو عينك حتى شعب كره بدلان ديار ما يهين إني أشباب سكدي فعال بقولك بقول شعب كره بدلان ويهين إني أشباب سكدي فعال إني أشباب ببريان إني أشباب إنه قلنا ما قلت مركا تحس وحلا no worries دي حتى نقص الريحه أنا خال دماني ما قلت so don't worry about that تحس نمر قلنا excuse دول ده مراجع ك إيمانو you have to just to push on your point الشباب وideology ما هم تقال نمر ملقى بسكران. ideology كاسيتو does not succeed in Puntland. مركا هدي ويلحن معي عبد الله علياس. ويلحن وحرم بيرد تياض ضعص هيران. إمام ماي Puntland. أنا أقول نقول صلي. he's not gun. he's no way. he's not a shoot a gun. إياه ركينا يان. رانكو هو وحقص على منطقة أنا. يعني قال نزني. رنت أسوي شيء له. إياه الحن ضعص هيران أو أقول قال. But what we had to sort of saw our the Arkan in a sort of do the Puntland, they wish to be also Banana Magat. They have no safe haven Magat. Safe haven in Puntland. I will be first. And I hope, Suhure, I hope that answers your question. Shabab, they're involved in the Arkan and they're seeing what's it, the coverage from the skies. So what can I make my mind? Yeah, man, or what the man? Don't worry about. I'll try my level. Good luck, good luck. Good luck. Not scared of Shabab. We welcome them. They'll meet up. Fir, Imano. Just 1 second, right? If they come, Hatta to Puntland, it's good for us. It's very good for us. Al-Aqba Kuhirina, counterterrorism. We'll get good financing. Hatta ina hogaar matqana and hogaas special usmeyno adil noqoto siyasadan ina hogaar matqana mel illa badi saaska wareegan.
we get some financing to shoot them down. Wa wax wanaagsan wallahi lacag kale la ilaaya dilno. Soo dhawaaday maada please some loose bring them adinum wa ogaa wiilasha niisa wana dhageysanayaan wana maqlaysan imaada ney lacag kale ina ku dilno. We get paid to kill you wallahi wa aniga hadda marka TikTok isticmaalayo when I post videos ano Hashim Mahmud Karbaashayo I get paid. TikTok pays me $0.9 for 1,000 views. I get paid in Ankarbaasho. Dawladda aneeyto. Imaada saaxay. Lacagaha uu helay anoo kugu karbaashay. Naxalay. Waa maasaday. Ahmed. Ma huu Ahmed is. Oh, maasanta brada. Waa insalaam ya dhammaan. Salo. Abdihaj, ku soo booda intaan asoo. Akhyaarta meesha ku jirtay. Waa salaam ya Abdihaj iyo dhammaan. Raadi kulmis. ee aanay u jeedida ama soo galay taayna aan abduu amaash ku qoran ina wax ka dhaho ee nimay mar walba waxa aragnaa buugaan markii ay dawladda dhahay wax aan siyaasada isku fahmi waayaan wax isku qabtaan inay leeyihiin xiriirka u jirnay ee Soomaaliya inteeda kale ee ilaa laga helayo ee dawlad miir qabto arintaasi waa hal qorsho soo noqnoqda oo isbeddel lahayn ee marka waxa muuqata dawlad walba meesha imaanaysana inay yaani mar walba iyo bidlan siyaasadeed isku diidan yihiin ay Soomaal wax wadin ee marka arintan ah republic of bidlan tan la wado ee aan waxaan dhihi lahaa bidlan yaani inay Soomaaliya inteeda qayb kale ka noqoto yaani wax socdo ay qayb ka noqoto oo yaani dadkaas dhinac ka raacdo waa qodob iyo inay toos u go'do warkeeda cadeysato waxaan kala garanayna demaan walba waxa leeyahay xiriirka uu jirnaa dawladda een wax go'aaya xiriirka ma jiro waa waxa mooda hadana la bari ka bacdi een wala wada hadlaya dani iyo xasan shaqoosi ka wada hadlayaan hadana la bari ka bacdi hadana xiriirku waa la jiray een marka arintaasina shacabka iyo Soomaalinimada guud ma wanaagsan oo waa finaaleed ee Republican ee go'aan qaataa inta tashadaan isku laabtaan oo odayaashooda iyo shacabkooda iyo dawladooduba inay go'aan rasmi ah gaaraan ee Soomaaliya ama sideeda siyaasad ahaan uga mid ahaadaan oo waxa socda ee qayb ka noqdaan een iyo inay toos u baxaan oo yiraahdaan anagu dawlad gooni ahaanahay Soomaali intida kalena waa ka goonay marka een maxaa diiday inay fakar rasmi ah qaadato oo go'aan rasmi ah qaadato Puntland waxa uu asaas ka saaray dinaa I mean I can answer okay well I can tell you that question who should it up the maybe Abdi H or radio wants to answer for different things what propaganda Ahmed assalamu alaykum of propaganda waxa wadid in go'aan rasmi ah qaadatay dawladda Puntland waxay dhahday and doesn't recognize the federal government Hassan Sheikh waxa uu ex president marka that's very clear language I don't know xaqala baahantahay and kaleebo adduunku wuxuu ku shaqeeyaa social contract iyo constitution ninkaasna uu jiraa asaga jirayba asaga dhahay waa Soomaali waa ka gooyna as it existed because what the constitution book jiray asagana illegal hawiya constitution bu meesha keenay marka idinka mataqaan constitution keenay iyo mataqaan dastuur keenay ku dhaqma anaga kana meesha naxs ka joogina maxaa isku dhibayaa idinka meel kasta joogtiin oo ooyneysiin Puntland waxay samaysan u lahaysa Puntland way isku filan tahay doesn't need Somali or that's something I garan kartiin dadka qaar kood meelahan they don't understand and Puntland ayda security ilaasta she doesn't have African Union iyo balaayo oo meesha uu dhaxfadhiyo ilaalinayo and waxay leedahay ports waxay leedahay roads waxay leedahay batqana khayraad resources uma baahno Soomaaliya the only thing is Soomaali karabtay waxa wadadkan wadadkeen walaalahayna ah oo dariskeen ah wax isku darsano and waxyaalaha isla wadaagno waxyaalaha kana aan kala lahaano laakiin kamishas jooga dawlad marwaan waxay leeyihiin maanta 1991 ay anarchy aan kula wano Soomaali dibkeedu waxa waaye waxa jirto een dad oo waligood ma taqaan dawladnimo sida uu shaqeeyay garan waayo oo hadda midna midka madaxweyne iska dhigay he doesn't know wax dawladnimo is nin waxa waayo Bakara market ka gatay een PhD giisa oo meel iska wareegays ka tubtubsanayo that's not how a president behaves marka until meeshan oo dad oo logical okay adaa oo ma tan hal su'aal ah weydiiyo no su'aal dambe waa ku ogolaanay Ahmed oo een marka dad oo dawladnimo garanaya haddii la isku iman kara laakiin for now and Puntland is going its own way aniga waxa ku dhilaa don't look back like that way we jiraan dad oo rajale oo ma taqaana oo maybe dadka Soomaalida dhan ay caawiyaan rabaa laakiin waxa dhilaa let's move on meeshan waqti badan aska luminay idinku waxa dhahdeen inuu kala iska lahaado meeshina we don't want anything to do with it
ورك انا انا انديستاند انك حق قليل يو شود بي هابي اباوت ات ورك جو هير لك فما سنت برادر ان فكرك هو كنتي قلنا يا لكن سؤال شو عيت هاي ان هرتا بدلا مركي كوباد ما ان حسن شكليه حتى ما ان ايضاً دستورك واحد لقى بدلين أو دستورك وسيدي سياي أو إيشو دستور أي سنة تاجنين هي بطلان مرة بقى تبشغل بتوع خيرك الدولة أشاري سي حتى مع عصام علي عبد الله يوسف أنا أشرتي أنا أشرت علي شيخ شريف علي حسن تيرم كهار فرماجو مرك أرين تاني وأرين صان نغنوطي وحلك يذن آم ودين وصن يعني ماشي أولين والله وفكروا أدو كلا فوق لك لا تاجين هاي مرك ما دام الدولة دي ده أي أقوانسي يا دونكي اعتراف في الصومال لماذا أيده أي هاي سطح أو هل كاس الشرعية دي أيده أي هاي سطح مرة وبأيده الله ده بفرديه مية سنة هم بطلان إن ما دام مكتفف كلجمة وويلك راه وح أو عدلا بطلان يس أمان وهاي سطح شعب فوهاي هاي سطح وإسكوفيل أنت هاي قبل كده وأوكي لكن اعتراف في الدولة إني أقوانسي أدوه كهاي سطح لا أنت dowladda dhex laantid baasaboorna ma samaysan karto kuma safri karto kaliyad u gaar ah lacag kaliyad u gaar ah malahan siyaasad kaliyad u gaar ah adduunka aqoonsan yahayna malahan yaani wixii ku agtaa gobolkaas dee gobolkuna wuxuu u baahan yahay adduunka la macaamilo kaliyis meel ma taagna karo marka inay sida Soomaaliland ku dhawaaqdo ama haasho ama haweeso waa go'no oo aan rasmi qaataan oo qodob oo dowladda kale ay ayada dhanba ay inkiraan oo dhahan totally ma kamid yihiin libaano mudri samayno waa u dirsamayna waa ka go'nay waxaana la yiraahdaa Puntland Republic waa go'aan la yaqaan rasmi ah iyo in ay soo dabcaan oo dadka soo dhex fariistaan oo tabashadooda miiska keensadaan oo wax walba oo looga qaldan yahay inta soo fariistaan laga qanciyo ayaguna waxay ku qaldan yihiin ay ku qanciyaan ee dawladda dhexe oo meel dhexe isugu yimaado maadaama aan la kala marmin Soomaali wada yahay dalku naga dhexeeyo ujeedadu markaa waxay tahay een tanima ayagana dan ugu ma jirto Puntland inay waligeed gees u taagnaato Soomaali inteeda kana dan ugu ma jirto Ahmedo let me just quickly respond to him. You want to respond to him? I'll give it to you Ahmed and I think his before Puntland xiriirka way ka jirtay een dawladda dhexe laakiin I don't think waligeed dhahday een government federal government recognition that's something new awesome. And at the end of the day Manta it's operating as an independent region until matkhana samalada lasku keen kar I think they have so Puntland were very reasonable had the Hassan Sheikh here he gave him Hassan Sheikh a lot of chances opportunities in what kind of this kusku keen asaga diiday in labada sanada matkhana in fursad badan baa loo furay in waxa la dhagaro imo kaalay aan isla hadalno uu diiday wuxuu dhaani waxa raba hawiya constitution kiga ma kusocanaya marka and waxa raba ku daro And the other thing I want to put the WHO and is one second. The other thing is international community. We have male, we have men. We have animals. We have cultures. We have all that. We have traffic. Like you can't move. Up a hunter. Al Shabaab. Men can't go jogging. They like Puntland because Puntland. We have shagan karan. Projects. We have furi karan. I go animals. We have iban karan. We are acting like imada and Bangladesho. 10,000 guards. But half video. We will buy anvo. Because the international community will get the alan nikan because I get that all these projects. I want from a furi karan to the south. So but the idea that somehow Hassan Sheikh would have cut them bare, I don't think that's true. Okay, one second. One second. I'm dead. Waxa ku daraya hadalkii sare aanu toosiyo sababta propaganda meesha ku fidinisaan. Ma garatay? Propaganda ma waxa weeye? Hold on. Wala lokali. Maana waxa weeyaan anuu kulbo dadkan oo arintan Punt welcome to Puntland ogaa umaynaysid dhibeyso markii spaceskan soo galaan Puntland haday dhageysanaysaan waxa weeyaan waxa fahamtaan waxaan waa script loo dhiibay kurtigood u fiirsada the same script bay akhrinayaan waxay ku leeyeen markay ugu horeeyso ma Puntland xiriir jirtay waxay ku leeyeen Sayid Cabdullaahi Dani iyo Xasan Xuqul Gadaal bay xiriir ka leeyeen shacabka la lugeynaya waxay ku leeyeen Puntland waxaan ma taageersan waa script loo dhiibay Puntland xiriirka kala goostay dawladda federaalka sabab baa jiray xiliga Cabdulli Caligaas wuxuu ahaa markii la aasaasay Galnus waa gobol iyo bar dawladda federaalka waxay ku qorantahay hadii maamul la sameeyay waa in laba gobol noqoto Galnus baa si xaq daraa sharci daraa ku mutaqaana ku dhisteen federalismka aan idin la imaanay aadin barnay oo dawladnimada aadin keenay baa ku tumateen waa lidin dulqaaday waa lidin ka yeeray sababtoo ah xaliyirnimo iyo dawladnimo barabtaan soo dhawaada idinku waxa aragteen inaa la idinka dhul badan yahay maadaama
Puntland ee maamul daaro tahay oo Jubaland maamul daaro noqoto ba waxa tiraahda nimanyo hadii aan hal maamul noqono anaga hirsh kirshabeel iyo isku darsano nimankan galnus nimanka way naga badnaanayaan maxaa sameysteen wixii baa qaybiseen hirshabeel gooni iyo galnus sarci dara mid kale waxa aragteen SSC qaatumo oo gees la idin ka furay waxa keentay sheekooyin kala cusub marka nimanyo dowladnimo marabtaan ma fahamtay taas ogaada waxa sababta xiriirka oo loo jaray dowladda federaalka arrimahan ka mid ah dastuurka la bedelayna waa the final straw waayo federalismki baa ku ciyaarteen wixii xuquuqdi baa ku tumateen wixii baa saarta u yeelatay mid kale waxa tiri dowladnimada Soomaaliya sharci anaga haysana sharciiga oo Soomaaliya ee dowlad ku tahay Puntland baa keentay xasan sheekh maxmuud muuse keenin ilaaleerka Cabdiqaasim muku joogay xamar dowladnimo la aqoonsan Soomaali ma jirin waxa dowladnimo Soomaali keenay Puntland weeyaan taas ogow Puntland badrus dowladnimo Soomaali keentay kursiga xasan maxmuud maanta ku fadhiyo Cabdullaahi Yuusuf ilaana xariiso baa masuulka ah dowladnimadii aan keenay baan laabanay marka ma aha niyo passport haye keenaysa passport haday noqoto Ethiopia kanna passport already waxa weeyaray Puntland ugu yaraan waxa ku nool waxa muleenaysa ilaa 2 million baa wardheer ku nool caawa hadda aan aan tago booq passportkii habeen ku xirtaa helaya passport wax weyn ma aha Puntland qurbay ku nool yihiin meel kasta joogan adduunka maanta passport halka imi karta Caribbean $100 bixinaysa passport iyo waxyaalo maaliyacan iyo cadifo xun iyo saas yeel iyo kida passport iyo waxyaalahaas anaga aan la imaanin passport hadda sameyn waa sameynina muhiimadda waxa weeye in ka tashane Puntland first baa aldaha dhalinyaradii shacabkii way mideysan yihiin iyo maamulka xoogaa xataa maamulka yar xoogaa xadareemisa inay ka raadinayaan in la xajo federaalka laakiin mid ogaada dad yahow waa in ka tashane hadii aad doonisaan in aad dialogue nala gashaan ama dood nala gashaan fadlan please dad waaweyn baan nahay dad wax bartay aan nahay een buugaan aad akhrinaysid script laba ma taqaana paragraph een deni xasan sheekh maxmuud saaxiib weeyaan Puntland gaajo weeyaan een qabiil ma noqoto maamul Somaliland timirti la daba waxaad ku celinaysaan bal inta fariisataan maskax cusub keena su fiican u fikira waxa taada nimayo ragaan wax ku qancaan u sheegno come with something new I'm telling you right now, straight up. Radio Kulmis, ma daysi qolkooda waa caadi wa ka hadli karaan Cabdaaji way tagaan marka Ahmed da. Sultane dooda aan kor u dhigno. Ahmed adigana waxa waaye bal dooda aan kor u dhigno. Walaashay no, this platform kor ku qorantahay oo ku soo qornay space no horgale. We don't even want a dot Puntland ka or galaya. Guys, what's that? Horta we need to have a actually an open forum magarte asraha dalno it's not a we don't want echo chamber radio chamber we can create one sec Ahmed we don't want echo chamber radio if we want a Puntland only exclusive room magarna ay hal furo but where may maglo hoos aan digaya soo noqonaya but let's invite people's different viewpoints and radio we can attack the people's viewpoints. We're gonna direct no we invite people Puntlander or different point of view Puntlander unionist welcome Puntlander wherever you are as long as I'm in Puntland because this guy we have we don't want radio. Let me tell you something we try to narrow down the issue. This let me tell you something. This is based right here.